وردرها يا وحيك سو بحي عند الله علوس ودور يلا بعطيكي ساعة لصودا في الشباب إذا ماذا دتك ديجان كي يكون حوجا ذلك خده مري ديجان هو سمع ده ديجان كوا بحوق كتير سنو قبل كجيل جدود سرعكيل كتير سن إذا ماذا حوجا ذلك يكون دتك ديجان كقاركود وأن الله ذلنا وحي وحقيقيين عند الله ذن إنتو ضبطنا كدعين حريرها ديجان كوا بحوق كتير سن قبل كجيل جدود برتمها سوماليا سراكيش waxay xaqiijiyeen in khasaare xoogan ay gaarsiyeen al-shabaabkii ay kula dagaalameen deegaanka Wabxo iyagoo cadeeyay in hadda ay si buuxda u maamulayaan gacan ku haynta deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud wararku waxay inta tilmaamayaan in shalay gelinkii dambe dagaalada culus intooda badan ay ka dhaceen nawaaxiga deegaankan oo muhiim u ah al-shabaab maadaama deegaankan looga talaabo degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur oo ay ciidamadu ku wajahan yihiin inkastoo khasaare xoogan uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay haddana labada dhinac waxay hadda kala sheeganayaan guulo sida ay tabinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay saraakiisha ciidamada dawladdu waxay sheegeen in ay dileen in ka badan 24 dagaalyahan oo ka tirsan al-shabaab halka ciidamada khasaarahooduna uu gaarayo ilaa 2 askari oo kaliya sida ay saraakiishu sheegeen xogii ugu dambeeyay waxa ay tilmaamayaan in gacan ku haynta deegaanka Wabxo ay maamulayaan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyagoo wada abaabulkii ugu dambeeyay ee ka dhana al-shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ciidamadan waxa hoggaaminaya saraakiil sarsaro ka tirsan kuwa xooga dalka waana tan keentay in khibrada dagaal lagu wajaho al-shabaabkii ku sugnaa deegaanka Wabxo kuwaas oo muddo fog maamulayay gacan ku haynta deegaankaasi sida ay qabaan saraakiisha ciidamada xooga dalku deegaanka Wabxo waa deegaan muhiim u ah labada dhinac marka laga hadlayo in loo talaabo dhinacaas iyo degmada Ceelbuur oo ah bartilmaameedka koowaad ciidamadan halka ay ku wajahan yihiin dawladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiishoodu tiro dhowr jeer waxay ku celceliyeen in iyaga iyo al-shabaab aysan ku wada sugnaan doonin gobolka Galgaduud iyagoo sheegay in ay ka saari doonaan aagga ay ka maamulaan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug xogii ugu dambeeyay ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan in abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa hadda ka socda gudaha deegaanka Wabxo uu ku wajahan yahay aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaas oo la filayo in sidoo kale ay ku dagaalami karaan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo al-shabaab oo dhinaca saraakiisha qaarkood waxay inoo sheegeen in ay ka go'an tahay in iyaga iyo al-shabaab aysan ku wada sugnaan ilaa inta laga helayo deegaano xor ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug labadii maalin ee la soo dhaafay ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay laba jibaareen hawlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو